assalaamu calaykum guud ahaan daawadayaasheena qiimaha leh idin lahaantiin meel kastoo aad dunida ka joogtaan waxaan hawadiidin ka leenahay maalin wanaagsan halkani waa shabakadda somali faces oo maanta idiin soo gudbinaysa muuqaal kale oo ku saabsan muuqaaladii dabcan taxanaha inoo ahaa ee aan ciwaanka kaga dhignay imise lacag ah ayay youtube-ka ka sameeyaan waxaana muuqaalada ceynkan oo kale aan ku soo qaadanaa guud ahaan youtubeleeda soomaalida oo ka kooban gabdho iyo wiilal waxaana dabcan aan idinkula wadaagnaa ama aan idinkugu soo gudbinaa xoogaha daahsoon ee ku saabsan lacagaha ay ka shaqaystaan ama ay ka helaan aaladda youtube-ka muuqaaladani oo dad badan ay naga soo codsadeen kuna tixan janaalkeenna waxayna aada u xiiseeyaan dadkaasi muuqaalada ceynkan oo kale ah waxaana dabcan aan isku daynaa in aan idiin soo gudbinno hadba qofka aad soo dooqataan ee aad naga soo codsataan inaan muuqaal ka soo sameyno maantana muuqaalkayaga dabcan sidaad ciwaanka kaga jeedaan waxa uu ku saabsan yahay gabadha lagu magacaabo ama walaasheen waa maamo soomaaliyeed oo lagu magacaabo shukri masala oo ka mid ah gabdhaha youtubeleeda ah ee soomaaliyeed dabcan magaca weynna ka sameeyey kana shaqaysata oo lacaga badan ka samaysata ama ka shaqaysata aaladda tan youtube-ka balse intaan muuqaalkeena guda gelin daawaday waxaan kaa codsan lahayn inaad muuqaalkani like inoo dhahdo sidoo kale haddii aad nagu cusub tahay ama janaalkeena aad ku cusub tahayna fiidiyogan inaad like dhahdo janaalkeenana subscribe dhahato asxaabtaadana aada la sii wadaagto muuqaalkan oo aad sheer u sii dhahdo kuna soo dhawaada muuqaalkayagii maanta oo ku saabsan imise lacag ah ayay youtube-ka ka heshaa ama ay ka samaysaa gabadha lagu magacaabo shukri masala ee kusoo dhawaada daawadayaal wahagaag daawade muuqaalkeenii dabcan ayaan sii gudageli doonaa oo sida aad og tihiin ama ciwaanka aad kaga jeedaanba waxa muuqaalkeenni uu ku saabsan yahay imise lacag ah ayay youtube-ka ka heshaa ama imise lacag ah ayay youtube-ka ka samaysaa gabadha lagu magacaabo shukri masala oo ka mid ah youtubeleeda soomaalida kuwooda ugu caansan muuqaalkaas ayaan idiin soo gudbinaynaa muuqaalada ceynkan oo kale ahna janaalkeenna ayaan kusoo gudbinaa maalin walba dad badan oo dabcan magac ka leh aaladda tan youtube-ka ayaan kasoo sameynay muuqaalada ceynkan oo kale ah welina waan wadi doonaa muuqaaladan haddii aad daneynayso inaan qof kasoo hadalno ama aan kasoo sameyno muuqaal ceynkan oo kale ah qeybta hoose ee commentiga dabcan nagula wadaag annagana qofka loo bato ayaan kasoo sameyn doonaa muuqaal ceynkan oo kale ah dabcan dadka waxaan sidoo kale aan ka codsan lahaa dadka muuqaalada iska daawada waqti badan ayaan ku dhuminaa oo macluumaad badan ayaan ku bixinaa oo waqti badan ayaa nooga baxa muuqaaladan inaan sameyno intii aad bedelkeeda iska daawatid adigoo like dhihin aad iska bixi lahayd waxaan kaa codsanayna liketa waxba kaama dhibayso waa bilaash inaad muuqaalka like inoo dhahdo innagana waxa ay taasi inagu siineysaa awood buuxda inaan muuqaalada ceynkan oo kale aan soo badino sidaas awgeed waxaan kaa codsan lahayn inaad muuqaalkeenna like inoo dhahdo asxaabtaadana aada la sii wadaagto oo aad sheer sii dhahdo sidoo kale qeybta hoose ee commentigana dabcan nagula wadaag qofka aad jeceshahay inaan kasoo sameyno muuqaal ku saabsan inta lacag ah oo youtube-ka uu ka sameeyo haddaba muuqaalka muhiimadiisa ayaan gudageli doonaa halkani waxaan uga jeedaa ciwaan ah dabcan wax lagu magacaabo anis oo ah waxyaabaha qofku uu shaqaysto haddaba daawadayaal ciwaankaasi aan idiin soo sheegay ee anis ayaa waxa uu sii kala qaybsamayaa saddex qaybood oo kale ah kow oo ah estimated daily anis laba oo ah estimated monthly anis iyo weliba estimated yearly anis oo ah dabcan waxyaabaha dabcan maalintii inta qofka uu lacaga u helo bishii inta lacaga uu helo weliba sanadkii intuu lacaga uu helo sidaas awgeed maanta waxaad ogaan doontaa walaasheen qaaliga ah ama maamadeenna shukri masala inta lacag ah ee maalintii bishii iyo weliba sanadkii ay ka sameyso aaladda tan youtube-ka wahagaag waxaan u gudageli doonaa ama aan idiin qeexi doonaa halhal ayaan u dul istaagi doonaa qeybta koowaad oo ah estimated daily earnings oo ah inta lacaga uu helo qofka maalintii inta lacaga uu shaqaysto maalintii wahagaag walaasheen ama maamadeenna
شغل مسألة مالنتي وحا لعقا أي هشا مالنتي دبعان وحا أكون كيدو كسو دعا إن لعق دان تدباتن إي لبو US دولار أي لعق أكون كيدو كسو دعا مالنتي و 72 US دولار أي كسو دعا أكون كيدا إن دبعان بشينا وحا أي هشا أما لعقا أسو دعا كون إي شامبوخول أو US دولار أي بشينا أي شقيستا oo 1.5K ayaan u jeedaa oo US dollar waana 1500 lacag ah ayay bishii ka heshaa aaladda YouTube-ka. Dabcan sanadkiina waxay heshaa lacag lagu qiyaasay 45K oo ah 4,500 lacag ah oo lacagta US dollar-ka ah ayay sanadkiina heshaa. Waan filayaa daawadayaal in maanta aad hesheen macluumaad ku saabsan inta lacag ah ee shugri masala ka hesho aalada YouTube-ka maalintii bishii weliba sanadkii. Muuqaalkeenana inta ayaa dabcan ku hakinaya oo ku soo gabagabeynaya. Waxaan idinkaga tegayaa intaan muuqaalkan ka bixin inaad videogan like inoo dhahdo. Waan kugu celinayaa weliba inaad janaalkeenna haddii aad ku cusub tahay subscribe dhahato. Intaan dib u kulmi doono kulanti xiisa leh tan kulanti ka xiisa badan waxaan ku dhaafayaa sidaas nabadgelyo kulanti dambe. Bye bye asxaabta Somali Faces. Bye bye.